تليها تلسكا ايدن كا مريكن كا افريكا لويا كان افريكوم ايا وحا او كهل دي ارمكو سابسان ايدن مدى اتوبيا اي جوغا صوماليا تليها ايا وحا او شيغي ان اي مهمت غارة ليدا هاي ان ايدن كان اي سي جوغا صوماليا مادام اي غيب وين كاقاتين تغال كاكدن كا الشواب سيدو او تليها هادا الكودغي وحا او شيغي إن ciidanka Itoobiya ay dagaalka lagu jiray Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda ay qayb weyn ka qaateen isla markaana ay door weyn ku banaanaan doonto dalalka Geeska Afrika hadii ciidankan ay ka baxaan gudaha Soomaaliya taliyaha waxa uu Carabka ku adkayay muhiimada ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Itoobiya sidoo kale dhamaan wadamada Geeska Afrika u leedahay in la xaliyo khilaafaadka ka dhex taagan Somalia Ethiopia maadaama ay sabab u noqotay in Soomaaliya ay dalbato in ciidanka Ethiopia laga saaro Soomaaliya haddii san Ethiopia ka bixin heshiiskii ay la gashay Somaliland taas oo dhibaato weyn u soo jeedi karta guud ahaan dalalka Geeska Afrika taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay si gaar ah meelaha ay awood ugu leeyihiin ama ay dagaalka Al-Shabaab ay ka wadaan ama ay qaybta weyn ka qaataan xasirintooda ay ka mid tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in deegaanadaas ay furu u yihiin ciidamada Itoobiya xasilintooda iyo gacan ku hayntooda deegaanada xorta ka ah Al-Shabaab isaga oo howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ka hadlayay waxa uu xusay waxqabadka Itoobiya gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed halkaas uu sheegay in ciidanka Itoobiya joogtaankooda uu furu u yahay dadaalada xasilinta si kastaba ha ahaatee taliyaha waxa uu walaac ka muujiyay mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee joogtaankooda Soomaaliya iyadoo ATMIS ay markaas u wareegayso qaab dhismeed cusub dhamaadka sanadka soo socda taas oo keentay su'aalo ku saabsan cidda noqon doonta dalalka ciidamadooda ku deeqaya waxa carab ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xaliyo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya maadaama xisadaasi saameyn ku yeelan karto amniga gobolka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u dalbatay in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan waxaana taa beddelkeeda ay heshiis la gashay dowladda Masar taasoo lagu wado in ciidamada ka howlgalaya Soomaaliya ee nabad ilaalinta ay ka mid noqon doonaan ciidamo Masaari ah taas oo markaasi walaac weyn ku abuurtay dowladda Itoobiya kuna kaliftay inay soo saarto hanjabaado kala duwan iskuna jawaabaan madaxda labada dal waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.